inantuna waxay ahayd sawirku ka ah sawirka iyaduna waxay ahayd inaan dhuban isaguna sawirku ku haystay inaan buuran ayuu mooday. Waxay dhankeeda iga sheekaysaa habeenkii ay kulmayeen inaynantaasi ay xidhatay intay xidhatay bixal weyn funaanad weyn oo gamca buurbuura inankiiutagtay waayo inantii inankii wuxuu u haystaa inaan buuran inantiina waa inaan yaroo jimbal yaro inaan yaroo dhuubana waqtigaa dee hablaha 17 jirka 18 jirka ah qofku markuu jacaylku wuu cusub yahay weligii qofku ma ilaawo qofka ugu horeeya uu sheeko la wadaago ma ilaawo iyo qofka ugu horeeya oo jacayl markaasi uu qaado ee uu la jaan qaado ma ilaawo waayo inanta magaceedu markasta wuu ku hadri jiray. Qisadana waxay dhex martay wiil iyo gabar bay dhex martay. Wiilku wuxuu ku noolaa magaalada Hargeysa, gabadhuna waxay ku nooleyd magaalada Burco ayay ku nooleyd. Maalin maalmaha kamid ah baa waxay iska barteen nasiibkaas unteesha. Kabacdi rabiirow inankii iyo inantii muddo ayay wada socdeen. Bil nasiib inantii inan wax baranaysa ayay ahayd, wiilkiina sidoo kale wiil wax baranaya ayuu ahaa. Waxaad kaati janiskii lagu kulmaayey ay wiilka iyo gabadhu ay isugu yimanayeen ayaa yaraatay. Oo muddo sanad iyagoo taleefanka wada hadlayay ayaanays arkin wiilkii iyo gabadhii, laakiin taleefankiiba waxay ka bilaabeen xiriir, weliba xiriir jacayla bay bilaabeen. Wiilkii gabadhii aad iyo aad buu u jeclaaday, gabadhuna sidoo kale wiilkii aad bay u jeclaatay. Berigii dambeba waxaa dhacday rabiiro wiilkiiba inantiiba wuxuu usoo dhiibay hadiyad. Inantiiad waa la wada socday muddo, waxaa la wada soconayay 2-3 sano ku dhowaada, iyadoon lays arkin ayaa tala taleefanka laga wada hadlayay oo halkaa laga wada socday. Wiilkii gabadhii wuxuu u qaaday jacayl aad iyo aad u weyn, gabadhina sidoo kale wiilkii waxay u qaaday jacayl. Xiriirkoodii wuxuu sidii ahaadaba maalinka maalmaha kamid a waan xasuustaa, waxaa uu soo dhiibay hadiyad wiil Burco soo qabanayay oo Axmed Saki la yidhaahdo, imikaba halkan buu Axmed Saki iga daawanayaa, buu ugu soo dhiibay hadiyad. Waa qisa dhabo dhacday. Wiilkii inantii markaa wuxuu usoo dhiibay baakad yar baa wuxuu ugu soo riday shuuliyaal yaroo binkiya, waan xasuustaa yacdar binkiya ayuu ugu soo riday, wixii kale la socday markaas inkama xasuusta, labadaashay baan laakiin ka xasuustaa. Inantiiba alaabtii inankiiba Burco yimi, inankiiba alaabtii usoo qaaday suuqu u keena alaabta. Markaa waxay ku xidhan jirtaa baakad yar, waxaa dhekadhekadya moodsan, bahal yaroo moodsan oo ubax yaroo biibkiyo qurux badan uu dhekadhekaga xiran yahay, waa xaalkii oo lagay la soco rabiiro sidikiiba kaba dhaca. Waxaa dhacday in haddana muddo wiilkiiyo gabadha markii ay sii wada socdeen oo xiriirkoodii sii yaraaday, laakiin marka uu inankii la wadaagay qisooyinka uu jacaylkii ka qoray waxaa kamid ahay habeen habeenada kamid ah inankaasi keligii bay hooyaday lahayd oo ay dhashay. Wiilkii wuxuu la wadaagay sheeko kamid ah maalin isagoo ku jira salaada subax inuu taleefankii inanta soo garaacday, ma sheekadii igu la yaabka badnayd, isagoo salaadiisa wax ku jira ayuu qabtay taleefankii oo inantii la hadlay, helow salaadiisa wax baan ku jiraa. Aad iyo aad waa markaa heer uu jacayl uu qabo iyo inantii xoogaa iswaawaayeen. Iyo sidoo kale wuxuu iga sheekeeyey maalin habeen habeenada kamid ah in ay hooyadii usoo gashay qolka oo dee hooyadooda aragtay ilma markii keligii leedahay aad bay ulaalisaa. Way usoo gashay oo qayladiisa ka yaab wuu hadrayaa marka inanta magaceedi buu ku hadraya. Markuu ii sheekeynayay wuxuu ku leeyahay rabiiro marka aan riyoonayay inanta halkaa gidaarka bay iigu sawirnay, waan soo fadhiistay, waan la sheekaysanaya, toos baan ula sheekaysanaya. Markaa qiyaasta khilaaf baa ka yar dhextaagnaabay ahayd oo muddo baanay wada hadleen. Dabeetana islaantiibaa yaabtay, maamaday baa warweshay, aad bay warweshay, inantiibay baratay, inantiibay de xiriirkii ay damacday inankii gabadhii ay isu keento.
aan rabiiro waxba sheegay aanan kugu daalinayn inankii jacaylkii weynantaa uu qaaday waxa uu ka qoray qisooyin fara badan buug dhan buu ka qoray walow wii sheegay buuggii inuu gubtay baan filayaa siduu ii sheegay mise in laga xaday ayuu ii sheegay wiilkaasi dhallinyarta ku xeeran oo dhanay aad bay inankan jacaylkiisa ula socday waayo inanta magaceedu markasta wuu ku hadri jiray inanta lafteedu iyadana ka daaligo dibracay ku go-doonsantay oo inankii jacayl aad iyo aad u weyn bay u qaaday oo mararka qaar baa waxa dhici jirtay inay taleefanka sayga wada hadlayaan ay muddo dheer ku qaadato saacado badana aakhirkii waxa dhacday 2014 waqtigay ahayd inantii inay habeen habeenada ka mid ah waqtiyada ka mid a baan jeedaa inay 2014 ay Hargeysa timid Hargeysa markii ay timid ay wiilkii la kulantay rabiiro markii ay wada kulmayeen meelaha muddays yaqaaneen wiilkan iyo la gabadhane ay taleefan uun iska jeclaayeen oo ay ka wada hadlayeen waxa ay iiga sheekaysay markaa habeenkii ay inanka la kulmaysay inanku wuxuu ka haystay sawir ah de kulley markaa facebook wuu jiraayo waxwaa la isu dirdiraya wuxuu haystay inanta markuu la hadlayo inaan buuran buug u yaqaana inantuna waxaasawirka iyaduna waxay ahayd inaan dhuban isaguna sawirku ku haystay inaan buuran ayuu mooday waxay dhankeeda iga sheekaysaa habeenkii ay kulmayeen inay inantaasi ay xidhatay intay xidhatay bixal weyn funaanad weyn oo gamca buurbuuran inay inankii u tagtay inankii u tagtay waayo inantii inankii wuxuu u haystaa inaan buuran inantiina waa inaan yaro jimbal yaro inaan yaro dhuubana waqtigaa dee hablaha 17 jirka 18 jirka ah weeyaan waa waqtigaa dee inamada la yidhahdo wadhexdheere habluna mooyi magac loo yaqaano ma garanayo gashaantiina weli may noqon aad iyo aad wiilkii iyo gabadhii halkii bay ku kulmeen dee halkii uu jacaylkii iyo albanadii uu wiilku ugu akhriyay wuxuu u keenay sawiro isagii markii uu yaraa markii dhexdhexaadi ka ah ayuu u keenaa wiilkii iyo gabadhii waxay isjeclaayaanba waxay isjeclaadaanba waxay isjeclaadaanba waxa dhacday inuu xiriirkoodii 2014 dhexdiisii waqtigaasi inuu yar kala fogaadaan marka horeba xiriirkoodu soo yar xumaanayay laakiin waqtiyadaasi ay soo yar kala fogaadaan rabiiro dhacdooyinku inankaasi iga sheekeynaya waxaa ka mid ahayd in inankaasi uu inanta xoogga u jeclaa oo isaga jacaylka iyadu ay ku daadisay oo markaasi jacaylkii halkaasi ku guysay laakiin ku darso oo qofku markuu jacaylku wuu cusub yahay weligii qofku ma ilaawo qofka ugu horeeya oo sheeko la wadaago ma ilaawo iyo qofka ugu horeeya oo jacayl markaasi uu qaaday ee uu la jaanqaado ma ilaawo wiilkii wuxuu dhankiisa ii sheegayay inay inantii xumaysay oo ay jacaylkii ku daadisay oo halkaasi ayada ku jartay gabadhiina sidoo kale waxay ii sheegaysaa inay wiilkii isfahmi waayeen oo xataa marar waxaa dhacday inantii ay sir wiilkii soo baxso u tago uu kuuli ii kaalay oo inantii reerkoodii maseejyadii ay isu qorqorayeen intii ay arkeen inantii la dilay oo la dhibaateeyey oo la yidhi inaan yaro halkaa jooga la ogaaday sheekada fashilantay de adigu jacayl raftayoo dhibana waayey jacayl raftayoo dhibana waayey laakiin aakhirkii jacaylkii dhintay un buu noqday ufelgaroobay wiilkii iyo gabadhii dabcan rabiiro waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii inuu mid waliba ka kala dhinaciisa uu aanaynayay inuu markaasi jacaylkii kaga baxay jacaylkaas wuxuu noqday jacayl saameyn badan yeesha laakiin aakhiratan wiilka iyo gabadhe waxay noqdeen dad isku dhow oo asxaaba oo weliba asxaab meel ka wada duushaa ayuu noqday laakiin marmarka qaar waad ka dareemaysaa soo yar meexanaya bahalku isma qarayo waa tahay waxaad ka wataa moogtahay jacaylkan waa jidkiisa raado jinadii cadaabtu aad iya weli kala dhex jooga ayuu weli kala dhex jooga marka adigu waa qiso dhab oo dhacday bay noqotay markaad iga sheekaysay qiso dhacday ay markaas dela sheekaba sheekay keentahay adigana waxba kugu soo maaxanayo qisooyin lagaaga sheekeeyey waxaad adigu arkaysay waxbaa waxyaabaan goobjoog ahaa waayo badan dee